واو ما شاء الله واتنا ولا شينا حبيبة عبد الله عدي لغو سارايو اي هدي آت ساري دي سيبا مرول بحبيبة عبد الله دياري كل الطاي ولا لهي قاريقة اه او مرول بيوي دينايو سالون كو حكو يالا دون بوسكو دون بوسكو داد بدانا او اسلي جوغو واي قرن عيان داد كان كسينينا نمبر كاميش كو سو قرايا و اسو عكرتا ما شاء الله anytime diyaar aan ahay oo mar walba diyaar aan ahay inaan qabto oo ku tilmaamo meesha aad joogto hadaan shaqeynayo iyo hadii kalaba waan ka qaban doonaa waana ku tilmaami doonaa insha Allah waa ka saada ka seesina Don Bosco schoolka Don Bosco oo islaamiga ah waay ma sha Allah waxaan soo dhawo mar walba xabiiba Cabdullaahi iyo wixii quruxda badnaa hadii lagu saarayo iyo hadii aad saaraysidba ma sha Allah السلام عليكم أصحابتي إذا قالي آه وأنا دين سلامي سلام قالي آه ما شاء الله أصحابتي إذا أن جعل هاي واتنا ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون أيضاً له كسر دو هذا قناة كيجا سالون كيجا ما شاء الله أصحابتي إذا وكم أسنتين داوشة الفيديو كيجا يوسف إذا مرو بيدي ركليسان ما شاء الله داوشة وعن كفاية سوى عن maanta waxaan idin wadaa fashion yaro goos goos aad u qurux badan maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan qaabku ku socdo iyo siduu ku socdo daawo dhimaystiro insha Allah rajaynaya inaad ka faa'iido doontiin maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda wakasa flowerkii qaabku u bilowday iyo siduu ku socdo daawo dhimaystiro insha Allah ma badno waa flower yaro simple aad u qurux badan oo goos goos ah oo saddex meel aan kala saari doono insha Allah daawo dhimaystiro insha Allah rajaynaya inaad ka faa'iido doontiin maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda waa kasa waa boomaato madaweysa ka dhigi kartaa boomaata ka dhigi kartaa cilaan guduudkeena caadiga ah qof walba nooc urabo ku saari karaa oo hadhihin boomaata ay ku saartay madaweysa ku saari kari macallimada maasha Allah waa kasa asxaab badan rabaan inay falaawarada yaryarka ay ka faa'iideystaan waa kasa waqti kuu mahrin insha Allah saa ama ilmaaga uga saarato ama uga shaqaysato ama familkaaga marka waa kasa maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda waaw waa kasa waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogayga iyo sidaad mar walba ii dhiirigelisaan maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan waa ku mahadsan tihiin garab istaagiina iyo sidaad mar walba ii dhiirigelisaan waxaan idin leeyahay daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan waa ku mahadsan tihiin asxaabteyda daawashada fiidiyogayga iyo sidaad mar walba ii dhiirigelisaan maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan waaw waa kasa flowerkii quruxda badnaa aan idinkugu talagalay maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan midkan iyo midka qurux badan baa idinku soo socdaa waxaan idin leeyahay daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan waa kasa waad arki doontaa midkan uu noo dhamaanayaa midka ku xiga sidoo kale maasha Allah waa simbol yar oo aad u qurux badan waana ka faa'iide doontaa insha Allah waaw maasha Allah asxaabteyda waa kasa flowerkii quruxda badnaa aan idinkugu talagalay kii ugu horeeyay uu dhamaaday kii labaad qaabku ku socdo iyo siduu ku socdo daawo dhimaystiro insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iido doontiin maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda hadday igu cusub tahay subscribe-ka like-ta share-ka commentiga hadday la joogteen ee la joog maasha Allah waa ku mahadsantiin asxaabteyda daawashada fiidiyogayga iyo sidaad mar walba dhiirigelisaan maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda waa kasa flowerkii quruxda badnaa flowerada yaryar ee quruxda badnaa aad ku quruxda badnaa qaabkay ku sii socdaan midka goorey uu noo dhamaaday midka kale waa kasa oo jeeda waxaan ku leeyahay daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan waa ku mahadsantiin asxaabteyda mar walba saay dhiirigelisaan waxaan idin leeyahay ku guuleysta wax walba aad jeceshahan oo aad jeceshihiin maasha Allah waa ku mahadsantiin asxaabteyda waaw maasha Allah waa kasa flower kama dheero aad u qurux badan yahay waa simbol yar oo qof walba fahmi karo waxaan ugu talagalay inay iid asxaabta ka faa'iideystaan maasha Allah daawasho waxaan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogayga waa kasa flowerkii quruxda badnaa midkan iyo midka qurux badan baa uu idinku soo socdaa asxaabta qaaliga ah waa kasa daawasho wacan ka faa'iideysi wacan asxaabteyda waaw
واو ما شاء الله صحابتي ذا وكسا فلاوركي لبعد نو نور رمادي فلاوركي سدحاد وسيمبل ير وعلين ير ومال هرب عن سوقلي كيسي كلاواي معناه وحاروا إن أتفانتا ما دام عن فلاور القارة عن كسو علينا يو إن هل فلاور مركا كبدشيت كي هر آهي ستي آد هدنا كو عشن كرتيد أو أساري كرتيد آنا إن فهنتانا ربا ما شاء الله وكسا قابكا أبلاوي إيو سيدو كسو عضو داور دمستيرو إن شاء الله وحان رجينا يا إن أتكفايد دونتين أصحاب ديدا ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوى عن أصحابتي إذا وكسا فلاور كي قروح ذو بناي فلاور ذي يري راي قروح ذو بناي قاب كي يكو سعودان إيو سيدا يكو سي لمانا يان داو لمسترو إن شاء الله هارجينا يا إنات كفايدي دونتين ما شاء الله وكسا فلاور كي راي كلينا ونو سي لمانا يا ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوى عن أصحابتي إذا مركلي هداي وعو سبتهاي هداي لجوك تيبو حنقولي مرول بو kusoo xabiiba abdullahi iyo wixii quruxda badnaa laga gabartay ma sha Allah wa kuma santiin garab istaagina iyo dhiirigelintaba ma sha Allah wa kuma santiin asxaabteeda daawasho wacan واو ما شاء الله صحابتي ذا وكما سنتهين دا وشذا فيديو جيجي إيو سيدا مرول بيدي لكليسان ما شاء الله أصحابتي ذا وكسا فلا وردي سيدا حدي حبا مركي نور دمادين فرهي إيو قابكا وبلاوي ما شاء الله دا وشو عن كفايدي سيو عن أصحابتي ذا وكما سنتهين ما شاء الله واو وكسا فلا وركي قروح ذا فلا وردي يريراي وقروح ذا بناي markay noo dhamaadeen iyo farihii qaabkan ku wado daawo dhimeystiro insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iido doontid ma sha Allah inaad iid saarto hadaa jacayshay inaad saarto hadaa jacayshay in lagu saaro hadaa jacayshay saloonka xabiib abdullahi in lagaaga saarana diyaar malo buu ku yaala saloonka wuxuu ku yaala Don Bosco schoolkan Don Bosco leeyahay oo juujar road korkiisa ah ما شاء الله دياري كلتهاي هبينك إيدا إن شاء الله إلا مالي معك هوري إلا مالي معك دنبية وإن شقين دونا ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوى عن أصحاب تيدا وكما سنتهين داو شدا فيديو جيجي إيو سيدا مرو بيدي ركليسان ما شاء الله داو شو عن كفايدي سوى عن وكسافره إيو سيدا أقرح بدنهين قابك أبلوذين فراها كلا نوع واكد إيه كرتا اسكو نوع واكد إيه كرتا قفل بو دوق أساس كلا ما شاء الله حان كلا إيه هاي داو شبو عن كفايدي سيو عن أصحاب تيدا